gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo wadane mudane xirsi cali xaaji xasan musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadane doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga ambassador maxamed cali xogayaha guud ee xisbiga wadane mudane khadar xuseen cabdi xogayaha warfaafinta xisbiga wadane mudane maxamuud aadan jaamaca galaal ayaa shalay iyo maantaba kulama la yeeshay wafdi ay hogaaminaysay safiirka midowda yurub ambassador tina intelman oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden ambassador Bellingard iyo Maria Greenfield oo ah la taliyaha siyaasadda ee xafiiska midowda Yurub. Ugu horeyn xisbiga wadani ayaa soo dhaweeyey wafdiga midowda Yurub ugana mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mahadnaq kadib dhankooda midowda Yurub ayaa walwal iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala xukuumadda talada haysa iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashada. Kadib wada hadal qoto dheer wafdiga midowda Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka xukuumadda iyo asxaabta qaranka dhexdhexaadin iyo wada hadal lagu xaliyo. Xisbiga wadani waxa uu safiirada u cadeeyey mowqifka xisbiga wadani oo ah inaysan jirin doorasho kale oo ka soo horeyn karta doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 13 November 2020 iyo in xukuumadda komishinka doorashooyinka qaranka fargelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibkooda sharciga u gutaan. Sida oo kale in ay laga marmaan u tahay in xubnaha iska caslay loo soo bixiyo si dhaqso loogu bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Ugu dambeyn, xisbiga wadani waxa uu sheegay aragtiyaha uu ka qabo iyadoo shirkaasi ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo isfahan sare.